بسم الله الرحمن الرحيم شروع هذا شبكة سولو جروبس دوت كوم ملاقا بارتو علميغا ICT يو انجليش اوكو بحا لغة دافكة سوماليغا مقاعيو عبدنا اسماعيل مروال با واحد نغلا سوحيري كرتان info@sologroups.com Mastering a C Sharp Chapter كسيد حد Basics of a C Programming Lesson 6 Retrieve data from user in C Part 3 وقيبتي سدحات قابك معلومات لغة صورة حسارو لنك إيو استعمالها 10 كيلابات هل كان أيانو كاقتقني وانا سفي عنا يوم فهني هل كان أياني مانايا وحنك سود دقيا لبجر يانك سود دقيا إمينك سيانو سو سارو وحنك غوريا كون سول يانسانو غوريا كديب وحن لي هاي دوت رايت لاين وانا قانو right line waxa ku xiga kadib waxaan furayaa apprentice midna waan xiraya marka gudaha apprentice ka aan sidan u furay isla markaana aan xiray waxaan gelinayaa astanta dollar ka ee noo sameeyay mar walba a variable ka ayaan gelinayaa sidana kadibna waxaan gelinayaa labada dibcood ee code ka aan dhahay gelinayaa marka iminka waa ka duwan yahay iminka waa ka yara duwan yahay waxaan soo saareynaa kadib markii aan aragno first name ka iyo last name ka isku xiga saawid waxaan furayaa a curly braces isla markaana aan xirayaa markii aan u furo waxaan ku qorayaa first oo sidana a name ayaan ku qorayaa oo ah dhanka variable ka sanayo isii kadib waxaan sameynayaa halkan ayaan tagayaa hal mar ayaan ka sikanayaa marka dambe ayaan arkayna waxaan leeyahay waan ku laabanayaa code-ka iyo masaxay marka halkan markii aan ka dulbaxo hal mar ayaan ka sikanayaa waa inaan ka sikadaa muhiim kadibna waxaan ku qorayaa halkan curly braces ayaan furayaa midna waan xirayaa kadibna waxaan dhexdooda ku qorayaa last name ayaan ku qorayaa waxaan leeyahay last isla markii si automatic ah ayuu ii siinayaa halkanna waxaan gelinayaa aan ku soo xirayaa semicolon imika marka koodka waan qornay waanu macneynaynaa marka si aan u daabacno ama aan u soo saarno koodkan aan qornay waxaan ku bilaabay console.write kadib astanta dollarka oo kana ama dollar sign si aan u isticmaalno string interpretation oo cashar horaan u soo qaadanay kadib labadan kood ama double code-ka dhexdooda ayaan gelinayaa curly brace ayaan gelinayaa waa muhiim curly braces furan imid xiran oo dhexda aan ka gelinayo a first name oo variable ah iyo last name oo variable ah marka kuwan waxay isku xirayaan marka dambe oo aanu soo saarno kuwan haddii aan ku laabto mar kale casharkii hore string ayaan halkan ka soo bilaabnay marka muhiimaddu waxay tahay methodka waa mainka string halkan ayaan ka soo bilaabay oo ah first name kan waa variable kana waa nooca ama typeka string iyo last name console key aan soo aragnay waxaan dot right line enter your first name console ka markuu soo baxo wuxuu nagu amrayaa qor ayuu leeyahay magacaaga koowaad marka first name ka la qorayana waxaa la doonayaa inuu soo saaro console kan hadda marka kan waad u jeedaa assignment operator kan oo aan ahayn equal ka ayaa wuxuu midigta ka jiraa console dot read line ayuu ka jiraa kaasoo ah method kan ayuu leeyahay soo saar waxaa lagu qoray meesha kan isla sidaas ugu qoraya kan ugu dambeyna hadda ayaan micnaynay oo ah magaca first name iyo last name oo isku xiga inuu soo saaraya iminka waxaan sameynayaa control s oo aan kaydinayo kadibna control f5 ayaan ku dhufanaya marka waxaan sugnaaba waa shaashada madow aa ujeeda building processka building ayuu ku sameynaya ma uu dhisayaa wuxuuna soo saarayaa ugu horeyn shaashada koowaad ayuu soo saarayaa oo shaashada madow ayuu soo saarayaa markuu soo saaro ayaan waxaan isticmaalaynaa command ayaan isticmaalaynaa commandskan isticmaalnana wuxuu noqonayaa in amarkan halkan laga bixiyey aanu gelino enter aan idhaahno kadibna enter markaan idhaahno uu noo soo saaro marka wuu dhisayaa ilbiriqsi kadibna waxaan arkaynaa shaashada madow oo soo baxda okay saan ku aragno si loo wada arko marka loo fahmo isla markaana halkan ayaan soo dhigaya oo meesha ugu dambeysa marka wuxuu leeyahay console-ka wuxuu leeyahay enter your first name waxaa noo soo baxay value-gan halkan ku jira string value-gan enter your first name ayaa noo soo galay amar ayuuna siinaya console kan waa console-ka shaashada madow dot right line wuxuu ku leeyahay enter your first name marka first name-kayga ama magacayga ayaan gelinayaa waxaan leeyahay
عبد الناصر يان لي هاي مركا مركا تجلسي طبعا البروغرامك وإنه كوماندا أسيسا أما أتري هذا enter enter هديان إذا هذو هذا نوع هو أمر يا مركا لكونسول رايت لاين enter your last name أيو أمر يا مركا last name كهدي أنكو قرو مثل مجا أباه أما هو وحو نقضه هذا نا enter وإنه إذا هذا مركا إذا هذو عبد الناصر إسماعيل أيو إيسو صالكا سوء إن variable كيسان وشغل هلكن كوما قرنا ساكورة ثان عبد الناصر إسماعيل هلكن كوما قرنا halkan abd nasir kuma qorno halkan ismaaciil kuma qorno marka waxay ka bilaabatay code-ka wuxuu ka bilaawday halkan kan oo ah enter your first name kan ayuu kugu amray first name equals equals wuxuu ka imaanaya assignment operator ku ka imaanaya oo midigta hadduu ka jiro wuxuu ku leeyahay aqri first name ka marka enter your first name abd nasir enter your last name ismaaciil halkan kuma jirsa ku aragtaan kadibna a console ka waa inuu soo saaraayo yiri first name of variable ka kan iyo last name oo sidaan aanu kala siki markii hore waxaan idin yiri kan waan kala siki hadii aan isku soo dhaweeyo oo aan iraahdo aan ku laabto isla shaashadii hadii aan iraahdo magacayga waa Abdi Nasir enter Ismaeil enter waadu jidan space key ayaa keenay marka space kana ama kala bixitaankana waa muhiim in xilliga code-ka la qorayo si physical loo kala saaro isaga ayaa sanu kala saaraya marka code-ka aqaabkaas u qorna qaabkaas uu muhiim yahay qaabkaas aan retrieve data from user loo soo sameeyo marka qaabka uu u biyeeshubtay ama uu soo socday programku waa kor ayuu ka soo bilowday hoos ayuu imaaday marka biyeeshubadkan aad ayuu muhiim u yahay imika waxaanu sameynay intaan soo xirin mar kale aan soo aragnay a multi line comment si code kan aan isticmaalay u xirno waqtigii aan doonno aan ku soo laabano marka a multi line comment ama normal line comment aad ayuu muhiim u yahay hadii aad tahay program marka ugu horeyn intaan ka hadlin waxaan tagayaa dhanka iyo string halkan ayaan tagayaa banaankiisa ayaan san u tagayaa a si aan u xiro waxaan ku bilaabayaa slash background ayaan sameynayaa kadibna waxaan leeyahay xidiga ayaan u soo qabanayaa xidig waa taqaanan 8 ka dushisa ayuu yaala sanayaan leeyahay commenti karan halkan ayaan tagay oo meesha ugu dambeysa iyadana waxaan leeyahay xidig ayaan san ugu bilaabayaa iyo slash marka comment ayuu noqday kan a commenti aan sameeyay a compiler ka ama visual studio hadii run la yiraahdo ma qorayo waxa loo isticmaalaa reference iyo xusuus waxa kale oo si fudud u isticmaali kara hadii programs kale ay wax ka bedelayaan ama ay eegayaan waa u fududaanaya marka wuxuu noqonayaa kan reference multi line sana yar qora code ki mention way yara laakin hada dib debug lagu sameeyo ama halkan la taabto wax isbedelay haba yaraatay ma jirto sidii soo yahanaya hadii aad code kale halkan ku qortid oo aad tiraahdid su'aalaha aan code aan soo qoraya my name is Abd Nasir Ismaeil oo kale sanan u yiraahdo kan waxa lagu sameynaya a one line comment hadii loo baahdo waxaad ku sameynaysaa slash ayaa ku sameynaysa oo sidana wuxuu sameynayaa one line a comment ah ayuu sanu sameynaysaagana marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa kuwan sahoradii ku sheegay wuxuu anfacayaa a programmer kale qof kale hadii uu yimaado uu reference uu ka doonayo waqti ku qaadan maayo wuxuu ogaanayaa marka mar walba aad code aad qoreysaan ama program aad sameynaysaan waxa muhiim ah in aad multi iyo one line a comment aad ku sameysaan